هوتيل كبر كولن ee magaalada Burco waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen gudida cusub ee beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo gobolka Sanaaga iyo sidoo kale gudidii hore ee beelaha si lahaayeen ee lagu soo dhisay degmada Garadaga waxana xafladan ka soo qayb galay badiba bahda dhaqanka iyo sidoo kale wax garad ganacsato gudidan cusub ayaa ka shaqeyn doonta horumarinta beelahaasi ugu horeenba waxa halkaasii ka hadlay salaadinta guud ee beelaha bariga Burco uqaal iyo wax garad kale iyagoona u mahadnaqay gudidii hore soo dhaweeyay gudida cusub naqa waxa iskale gudidii soo shaqeysay ee maanta halkan xilka ku wareejinaysa waayo maadaama aanay iyagu deyna ka aqbalin maanta gudidii hore xil wareejintan dee wanaagan iyo quruxdanba ma yeesheen sidaa awgeed aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa xil wareejinta maanta ayay u soo diyaar garoobeen ee halkan ku wareejinayaan shirki garadag ee gudidan lagu soo doortay waxaynu weli haysana oo ku dhaqmayna go'aamadiisi iyo buugiisi gudigu waa xarigii tolka dhaliso hayay ma aha masala sahlan arrinkaasi arrin sahlan ma aha marka gudigu waa meesha adareyska laynagala soo xiriiriyo saas darteed waa gar waa lagama maarmaan inay gudigu noqdo sidaa la sheegay dhexdhexaad xeerka abar jecelna waa ku qorantay inuu dhexdhexaad noqoto siyaasadda aan lagu milmin waa lagama maarmaan waa idiin mahadnaqaynaa ilaahay ha idin barakeeyo waa iskaashanaynaayo gudiga insha allahu cuqaashaa la shaqayn doonta oo hawsha waddanka xooggiisa gacanta ku haysa gudigii hore ee soo shaqeeyay maanta halkan hawsha sida gobonimada lagu soo dhigay ilaahay ha barakeeyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ayaa la shaqayn doona oo khibradooda uga faa'iidayn doona iyaguna ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudigii hore aad iyo aad baa u mahadsan tihiin gudiga dambena la magacaabayna waxaynu ka rajaynaynaa inay iyaguna halkii hawsha dhigteen ku joojiseen inay kasii dhaqaajiyaan ilaahayna waxaynu uga baryaynaa iyaga iyo innaga iyo dhammaanteenbade xil bayna wada saarane inuu xilka inagu asturo sidaa ogtihiin soomaalilan waxaa ka dhacaa inaan gudi sidan oo kale ah oo xil isku wareejisay oo mukhaalafada leh kama dhacdo sida inuu naqaano meelaha kale marka waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo taa waa u mudan yihiin in loogu mahadnaqo ay xilka wareejinayaan u soo fadhiisteen shaqada ay soo qabteenna in loogu mahadnaqo waa mudan yihiin gudida kale ee cusub ee xilka loo dhiibayo ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka u fududeeyo waxay qaadeen hawl adag oo dadka faraha badan leh beesha ballaadhan ee shanta gobol iyo afarta gobol degta ayay xilkeeda qaadeen inay qabtaan qoladii gudidii hore ee shaqaynaysay habar jeclo aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa una sii dhoweynaynaa aad baa u mahadsan tihiin waa soo shaqeyseen wasayara allahu camalakum qolada cusub waxaad ku soo dhowaanaysaan idinkuna waa xil iyo hawl anaan waxa weeyaan maaragtay dhibkeeda wadata ilaahay ha idiin fududeeyo marka hore gudiga aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waxaan ku ammaanayaa waxqabadkoodii iyo muddada intaa la eg ee ay hawsha soo wadeen ee ay u dhabar adaygeen ee aan dhaqaale iyo lacag iyo qorshe midna lagu siinayn ee ay u samrayeen inay danaha reerka ay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay wax badan soo qabteen waxaan soo dhowaynayaa gudiga cusub ee waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaba leh ee hadda la magacaabay ee iyaguna magacowgii aanu magacownay naga aqbalay ee na soo ajiibay ee danta reerka ka shaqayn doona ee la rabo inay wixii qoladan u qaban jirtay
guddigii hore qaban jiray iyo wax la mid ah wax ka badan ay qabaan baan soo dhaweynayaa aqbalkiinaan idin ku soo dhaweynayna waxaan u mahadcelinayaa guddideedii hore ee muddo badan aan wada joognay ee wanaagay karaamada iyo sharafka igu la shaqeynaysay ee aanan maalin qura soo kala caban beel xulnaan la ku qaban mar qura naga dhukuseyna waxaan u mahadcelinayaa kale guddidan kale cusub waa guddidii aan iyana wada shaqeyn jiray waa guddi active ah oo karaabo iyo sharaf leh oo iyagu aan la aantoodanaba aan shaqeyn jirin waxaan uga baahanno iyo wixii arina iyo tala iyo tusaale la dhilac tagna jiray adinta guud ee beelaha habar jeelo ee midaysan ee habar jeelana midaysay iyagana aad baan ugu mahadnaqaya waxaan kala u mahadnaqaya uqaasha habar jeelo ee go'aankii salaadinta aqbashay ee soo dhaweysay ee sidiisa ku qaadatay waxaan kala u mahadnaqaya guddidii hore ee beelaha habar jeelo ee muddo dheer soo shaqeysay ee waxa badan ee wanaagsan qabatay iyagana waan u mahadnaqaya waxaan kala aad iyo aad u soo dhaweynaya guddidan xulka ah ee labeentii habar jeelaha ee la soo xulay ee halkaa fadhida quruxda badan ee iyaduna xil wareejinta aqbashayna aad baan u soo dhaweynayaa xafladdan sharafta leh ciddii soo agaasintay oo salaadiintu ay kow ka ahaayeen waa u mahadcelinaynaa guddidii hore ee saaka xilka tirinaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida cusub anigu waxba dardaarankooda ku raagi maayo waayo waxa weeyaan waa rag badidoodaba aynu garanayno waa rag awalba howlahan iyagoo aan guddi iyo magac u sidin isu xilqaami jiray oo u taagnaa weeye waxaynu nagu ducaynaynaa xilka inuu ilaahay ku asturo ilaahay waxaa la hortagaa raggan rag nala soo shaqeeyo ku jiraan ruguciya raggaasinadii hadduu intay golihii keeneen wareejiyeen oo ka hadleen sharaftooday mudan yihiin ilaahay idinka raalli ahaado waxaana aad ugu mahadnaqayaa salaadiintaa shirtay ee israacday ee midowday guddidii hore iyada waxaan leeyahay waa soo shaqayseen hawlaha waa wadeen ilaahay idinka sasaasi haddii aad habar jeclo wax u qabateen iyo haddii ayda waxba u qabanna habar jeclo waa idin ogtay waxaan u mahadnaqayaa salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqoradii shirkan soo qabanqaabiyey maanta aynu gabagabadiisi marayno ayaan u mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa cuqaashii iyo jifxaaqladii markii lagula soo noqday hawsha aqbalay waxaan kale u mahadnaqayaa guddidii reerka muddada dheer u soo shaqaynaysay ee maanta sida sharafka iyo gobanimada leh xilka u wareejinaysa weydi sagooteyna aad iyo aadna waa u salaaman tihiin guddida hore dee waa u mahadcelinan waa loo mahadnaqo waa loo mahadnaqay wixii loo doortayna way ka shaqeeyeen waana ka shaqaynayiin sidaasay ku mahadsan yihiin guddan dambena waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa waxaa la ydiin diray habar jeclo dhaqankeeda toosinteeda waxqabadkeeda waraabinteeda iskuulladeeda caafimaadkeeda inaad qabataan qaar ka mid ah guddidii hore ee beesha bariga burco iyo xubno guddida cusuba oo iyaguna hal munaasibaddaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii ay soo qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha looga fadhiyo guddida cusuba anigu waxaan ahay guddidii hore guddoomiye ku-xigeenkii guddida hore oo la garanayaabaan ahay xilwareejintaas waxaanu wareejinaynaa oo u horeeya reer ballaadhan oo la yidhaaho magaciisa habar jeclo kaanu ka mas-uulka ahayn weey waa reer ballaadhan oo aad wada garanaysaan annagu waa soo wada taabannay halka ay u degan yahay waa soo taabannay ilaa badda halkaa waa u soo taabannay badda kale ee xiis waa soo taabannay taberbero waa soo taabannay hire iyo halka uu hore u joogo waa soo taabannay barina waa soo taabannay reerkaan wareejinaynaa waa kaa waxaanu wareejinaynaa dhukumentigii soo jireenka ahaa ee aanu reerka u haynay iyo guri weyn oo u qalma habar jeclo waxaan idiin sheegay halkan ka caddaynaya beddelka guddidu annagay naga timi muddo badanna saldanadda annagaa lahayn xilku wuxuu ka fiican yahay in dhiig cusub lagu shubo shaqadaa ku hagaagta muddo badan baanu haynay howlo badan baa naga dayacmay
أنا قدومي أنا سالدين تلا هذا لون إلا ولا هو شادم مايا أنا قا إمبارح سالحين وايو سنة هاي كتير تحل كنا لما دورتو حلكو ومسؤولية مركا أنا قا تعلانة هو شاس سالدين تاد يا آد يا آد بانو احترامينا وحي هوري نجت تجي ميريا كت تجينا هدي عقدة فهاينا آد يا آد يا آد بانو حال يبولا تشيز أنا أقول بدنابانو ملاين يا حال يبولا تشيز بانك بحنا يا وحي خذا في سلادين تلوقت تجي سلطان محمد لين آد يا آد أيان أسر دوين يا جدي دا ما أنت حلك ورتشني سي أنا كميت كهاي وحي قاعد يقول فربضن وح كم إذا جدي داني وجدي دي لو قاعد مدحوينه كرسي مدحوينه وجدي دي جدي دا سوح ورتشني سي هبرت شعو حلا وحي ورتشني سي أفر تيت داره هبر شالو. قبل نمرة ما هو هذا الشين، الكل هو رجسين، ترك سين يا راه شغلة مدرد سوا هي بتجينو، وحق استبقى ما هو، سوى نفس بارين تيو صورتين، أنا لو يدين كبدوني، وهذه يا آد بانو، هذا الكل ناوش على سنين. وحنو آدي آدي آد وهم ما هاد نقيا. كدة هل تيدا فردا. مدة عشان يطمن كسانو كله سواء هيسه هوسه سيد الشرف تلما أنت كوري تسي تاريخ ذا كوجا شيء تاريخ ذا كوجا شيء عادي عاد بعد يدكونهم هالسنتين أنا جانا حول علوس أيان لودي بي واحد نقول قالت أنا هدا نقول دي هذا النهاي هنا عنو مدن قلناه وعنو مدن هاي قدام تاريخك هي النبت قليه ذا دلك أنت بقى شكايا وحنا دبوا قاعدين يا وان أدم صور وين يا وهم هنقا يا شركان نسالدين تو أي غواتي وقت جسوا ودي ترى ذا هيك اللي جوجر فيه أي مدرش أنا ما أنتي كعوراتي وأنا ما هن غيا تتقبل تكتب رقم داية وحنو أنا قبلان قاضي إن أنا عدالة مي عدامينه أنت كران كي جسدي أرجع هروس وعدامين إن أنا عدامينه وهل كأي وحيالي إن أنا كذا قاتشنه وأنا عدالة مي يين تيم أهانه وأنا وحي أنا قبنا كرنا أنا قبنا آدي آدي آد بان هوشة إن مارتي راهي وقري تشيني راهي نقول أسطوره أقبل مرك هوري مكان وانو أقبل حلك اللي قري تشيني وانا أقبل وحنو ما هادنا غيا قبنا مدا سلادين سيو رجي قري بشيء جين يشرفت على جد داس حلك قري جسي أي نقار يسوق جد دي قري سي دكان جد كل حلك قري جسي أيان لا عبد الله سي بي إيه تي في مقالة برعو واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتوم بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش بنكرتها